الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اصحابه اجمعين بلشو السلام عليكم ملكس جوكتو وسلامتهي وحنا لنا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلامتك كبعدي غلها مدوغ مرشحين توحي اسكو يمادين شر مانتي مانتي وحان حسوسنهي ان شركادي شركان او يهم شر صوت احنا مد كمده قيب كمده يهي هل سنه كهر ايان ميشان كوبلاونا شركان midowga murashaxiinta waxaan rabnaa inaan idin la wadaagno dhowr arrimood waxa ugu horeeya hadafka anagu aan u aasaasnay maalinka koobaad wali waa u taagan yahay hadafkaas waxa uu ahaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeba inay helaan doorashooyin xor ah oo xalaal ah oo xilligeeda ku dhaca runtii arrimaha noocaas midow murashaxiin looma aasaaso laakiin waxay muujinayaan xanuun iyo dhibaato bulshada Soomaaliya uu ku soo kordhiyay nidaamka dalka markaas ka jiray weyn isku sii dhajinayo oo ah doorashada cid laga rabay inay qabato xililleyda ah afar sanadleyda ah inay u muuqdeen dadan qaban rabin ama qalloocin rabo taasi waxay noo keentay marka inaan u aasaasano isla markaasna dadka Soomaalida oo aan anaga ku matelinay ay bixiyaan bareys qaali ah ama tadxiyad ama maxaan gar sacrifice ama nafurid ay u sameeyaan dad Soomaaliyeed ayaa waxay u aasan yihiin ay u dhinteen labada arrimood meel marinta ah in doorashooyin dalka xor iyo xalaal ay ka dhacaan waqtigeedan ay ku dhacaan waxaan hor istaagnay anagoo bulshada Soomaalida kaashanayno in dalka uu aado muddo kororsi sharci darro ah diidmadii muddo kororsigaasi dadka Soomaalida waxa uga maqan dad nool ayaa uga naqmaqan xabaala ay ku jiraan ubad Soomaaliyeed ayaa ku xasuusanaya abayaashoodi inay darbi u ahaayeen diidmada arintaas midowga murashaxiintan dhibaatooyin fara badan ayaa ka soo gaartay oo dad ay jecel yihiin inay ku waayaan xorriyadoodii oo lagu dhaawaco sumcadoodii oo lagu dhaawaco welina waxaan ku taaganahay jidkaas waxaan ku qanacsanahay maanta in doorashooyinka dalka Soomaaliya laga qabanayo oo dadaalkii ugu dambeeyay uu ahaa kii ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyay in doorasho xor oo xalaal ah oo quman oo la isla aqbalo ay dalka ka dhacdo arrinkaasi laga leexday la qalloociyay jidkii laga leexiyay waa markaan ka duulno doorashooyinku say ku bilaawdeen iyo hadda say ku socdaan dareenkaas asaga ah marka waa dareen loo baahan yahay bulshada Soomaalida qof kasta oo kamida oo garaad leh inuu la qaado midowga murashaxiinta waxaan rabnaa siyaas daraadeed in aan bulshada Soomaalida la wadaagno qaybaha kala gedisan iyo bulshada iyo inta dadka dalka Soomaaliya dadka Soomaaliya taageerta ama adduunka intiisa ka inaan la wadaagno rabnaa waxaan si dhameystiran ugu qanacsanahay sida ay hadda wax ku socdaan waxa ka dhalan kara kaliya inay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsado oo aanan rabin annagoo nool oo wax ka qaban karno inuu dhaco doorasho la boobo waan soo aragnay taana waxay noqonaysaa nuqul aan Soomaaliya hore aanay u arkin weligeed oo boob ah boobkaasina waxa uu keeni karaa sida meelo kale oo ka keenay annagana hadda kor uu noo keenay in dalku burburo oo dadku ay u gudbaan hanaan aad iyo aad uga fool xun meeshii loo waday 20 sano tagtay ee doorashooyin ka soo bilaawday ee shirka carta ka soo bilaawday siyaas daraadeed midowga murashaxiinta wuxuu sameyn doonaa kulamo joogto ah oo maalmaha soo socda si joogto ah u dhaca halkaan uga dhaca oo aan ku salaynayno uga ka tashiga samata bixinta bulshada Soomaaliya hanaanka boobka ah ee burburinta looga samata bixinayo waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida ee haday noqon lahayn civil society-ga haday noqon lahayn culimada haday noqon lahayn dhaqanka haday noqon lahayn dhalinyarada haday noqon lahayn warbaahinta haday ay noqon lahayn ciidamada iyo saraakiisha ee garaadleyda Soomaaliyeed nooc kasta yihiin inaan kala shirno arrimahaas ayaan rabnaa sidii wax ku socdeen si loo dul qaadan karo ma ahan si ay wax ku soconayaan ma ahan kulamadan saadaas way ku saleysnaayeen midowga murashaxiinta mowqifka shalayto iyo halka kaalintii sanadkor uu saaga ayuu u taagan yahay cid kasta oo wax toosin kartana waxaan ugu yeerinaa inay toosinta ka qayb qaadato nala diido hanaanka wax ku bilaawdeen oo qaranka Soomaaliya dhibaato u keeni karo waa mahadsantiin waya feere kulamadan midowga murashaxiintu waxay ku dhisayaan maamul gaar ah oo doorashada socota ka madbanaan mise aragtidii doorashada ee ku saxaysan waa salaamaan raayib Soomaali kale sababta aan isku nimadu waxay tahay sida waxa u socdaan inay aad iyo aad u qaldantahay sababta aan isku nimadu waxay tahay inaan samata bixin ka hadalno sababta aan u socono waxay tahay inaan anaga iyo bulshada qaybeeda kala gedisan u gudubno hanaankan garaacan ka gedisan sideeba noqona tashiga aan dhexdeena ka yeelanayn iyo midka bulshada Soomaalida aan la yeelan doon ayuu ka soo bixi doonaa